إنا لله وإنا إليه راجعون وحق اللي نكيدا بيه ما تاس قرن لو قسمي جي مقال دو بور ما الله عنا حريستي جانا كورا بيه مرحون عاقل فارح محمود نورا كميدا هاهو قان دقميتك قبل كاوضلو مالمي وقودا بيسي حالات عافي مادو جيفاي askan qaran ee loo sameeyay marxuunka ayaa waxa ka soo qayb galay masuuliyiin kala duwan ay ka mid ahaayeen madaxweynihii hore ee Soomaaliland Daahir Rayaal Kaahin madaxweyne ku xigeenkii hore ee Soomaaliland Cabdiraxmaan Cali wasiir hore siyaasiyiin qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama gandhaqameedka gobolka Awdal iyo dhalinyaro tiro badan qayb ka mid ah dadkaasi ka soo qayb galay askan qaran ee loo sameeyay marxuunka waxay tilmaameen taariikh nololadkii Allah u naxariistay marxuun Aaqil Faarax Maxamuud iyagoona eebo uga bariyay inuu naxariistii janna ka waraabiyo sidoo kalena uga tacsiyeeday eheladii qaraabada iyo bahda dhaqanka uu ka baxay marxuunku inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ilaahay uu naxariisto Faarax Maxamuud Nuur warisadiina ilaahu samir iyo iimaan jameelasi ummadkii iyo ooriyuhu ka tagana ilaahay uu gargaar ilaahu kuriyo kaalme Faarax haddii aan jiritaankiisi ka sheekeyno nin muslim oo islaam u ahaa nin dadka u roon buu ahaa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ilaahu rahan ilaahu naxariiso Faarax Maxamuud Nuur geedacad oo saaka ku geeriyooday magaalada Boorama ay samiriye iimaan dhamaanteen ay naga siiyo Faarax Maxamuud Nuur ilaahay ha u naxariisto ilaahay ha u naxariisto jannadii firdaws Allah ka waraabiyo ahliyadii ha uga tagayna samriye ibaan Allah siiyo ummadda intaa in isku wada timiday waa qaraabadiisi waa ahligiisi ilaahay samriye ibaan Allah ka wada siiyo inna lillahi wa inna raji'un waxaan tacsoo diraya eelkii uu ka baxay Faarax dhammaan ilaahay samriye ibaan naga siiyo waxa kaloo tacsoo diraya dhammaan gobolka Awdal Faarax wuxuu ka mid ahaa rukumadii gobolka Awdal xuqaashii ayuu ka mid ahaa waxaan oran karaynaa waa tiir weyn oo ka baxay ummadda islaamka ama Soomaaliland ama gobolkan Awdal amase run ahaantii beeshii uu ka soo jeedayba Allah uu naxariisto Faarax Maxamuud Nuur oo ahaa oday aad iyo aad qaali ah oday nabadda ku wanaagsan dalkan iyo dadkan dib u dhiskiisa ka qayb qaatay dadkii iyo eheladii iyo qaraabadii uu ka baxayna samir iyo banlaha ka siiyo Allahu naxariista marxuunka Faarax Maxamuud Maxamuud Nuur waxaan intii aan qiimay nin nabadda ka shaqeeya dadkii isku soo jiida cibaado badan iyo ahaa ilaahay waxaan uga baryayaa inuu naxariistii janna ka waraabiyo ilaahay ha u naxariisto Faarax waxaa qof qaali ah wanaagsan dadka samihiisa ka tagaya buu ahaa maalintiisi uu dhintay waxaa qureen ilaahay ka baryayna waxa weeye inuu ilaahay dambi dhaafo qabriga u nuuro jannadana ilaahay geeyo ehelkiisi iyo qaraabadiisiina waxaan leeyahay samir iyo iimaan dhammaan ilaahay ha naga siiyo Cabdisalaam Saaha warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland magaalada Boorama